شيخ شريف شيخ أحمد مدحويني يوري أدالك الصوماليا أو هاتنا كتير سن قولها شعب كأي باربان كالصوماليا أو فيلا الصوماليا كوب وقضي مدحوينا الصوماليا حصن الشيخ محمود كل حساسية أو حرمت مدحتوي ذا وقاقب صومي لبدا مدحويني أيان سو قادن دونا دل وحيابيه كل كاسي كاسيل و محيس لي سو هذا القادن دينا عاكلاء وحنجرفين غرفين كو سمين كل كمركو صائد إدلا maxaa ka dhex dhacay labada madaxweyne haddaba ma dhabbaa misi jirtaa in madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya shariif sheekh axmed uu u gacan qaaday madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud muuqaalo qarsoon oo sir ah warbaahinta laga qariyay ayaanu helnay halkan ayaan idinkula wadaagaynaa saaxiba yaal daawud yaal dhinaca kale kulan muqdisho ka furmaya dhowaan oo xasan sheikh uu la yeelanayo golihii midowda musharaxiinta mucaaradka soomaaliya oo uu qayb ka ahaa ayaan soo qaadan doonnaa muddo hal sano kadib xasan kulankan uu dalbanayo ujeedka iyo hadafka uu ka leeyahay ayaan taxliilin ku samayn doonaa dhinaca kale saaxibbayaal daawud yaal waxaan soo qaadan doonnaa barnaamijkeennana aan ku lafa guri doonnaa dhacdooyinka kale ee soomaaliya waxaana qayb ka ah shariif sheekh axmed oo war ka soo saaray dagaal beelaha abgaal iyo sidoo kale xawaadle u dhaxeeya daawadee <muchalikana> saaxb sodhow muuqaalka ee lagre fafi in ugu soo biir sabskrib noser generalkafrgon baleerka si durbadiiba a deg deg u heshaan xogeyn nooraaxasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya shariif sheekh axmed xaalada dalka iyo dadaalada dowladdu ay ku bixinayso xuraynta dalka soomaaliya <muchalikana> iyo halganka ciidamada iyo shacabka soomaaliyeed oo wada jira ay ku jiraan ee ka dhanka ah kooxda al-shabaab kaas oo lagu ciribtirayo kooxda sida lagu yidrhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada qaranka villa soomaaliya oo ay kasoo saartay kulankan dhex maray labada madaxweyne kaas oo xarunta madaxtooyada ku qabsoomay madaxweynihi hore ee dalka soomaaliya mudane shariif sheekh axmed ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha kulankan wadatashiga iyo soo dhaweynta ah ee uu ugu fidiyey xarunta madaxtooyada ama qasriga dalka looga taliyo shariif sheekh axmed ayaa intaa kadib waxa uu u rajeeyay dowladnimada iyo shacabka soomaaliyeed horumar iyo midnimo sida lagu yiray bayaanka ka soo baxay villa soomaaliya sida aan u ogaanay sidoo kalena ilo xogogaalah ay noo xaqiijiyeen kulanka dhex maray xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale shariif sheekh axmed ayaa hordhac u ah kulamo siyaasadeed oo maalmaha soo socda uu bilaabayo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud xogta aan helnay waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu casuumay xubno ka mida saamilayda siyaasadda dalka gaar ahaan xubnihii ay ka wada tirsanaayeen midowda musharaxiinta oo ay isku bahesteen xilligii lala dirirayay maxamed cabdilaahi farmaajo uu haya talada dalka muddadaas oo uu samaystay muddo kororsi sharci darro ah laba-iyo tobankii abriil sanadkii labada kun kow iyo labaatan siyaasiyiin uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kheerre ayaa toddobaadkan muqdisho imaanaya kuwaas oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu casuumay sida aanu ogaanay sidoo kalena ay xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoonaan karo madaxweynaha ayaa siyaasiyiintan kala xaajoon doono tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka ay u doonayo in la qaato ee dhowaan ku soo baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka kaas oo ka hadlayo doorashooyinka iyo qaabka ay noqonayso dowladnimada soomaaliya sikastaba ha hadatee sheekh shariif sheekh axmed ayaa madaxweynaha horey uga codsaday inuu isugu yeero siyaasiyiinta kale ee saamilada siyaasadda si ay u soo bandhigaan doodda ay ka qabaan heshiis siyaasadeed todobiiyo labaatankii mey ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka oo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu kow ka yahay waxaana lagu soo bandhigay heshiiskaas doorashooyinka soomaaliya oo lix-iyo labaatanka markii la gaaro noqon doono kuwo qof iyo cod ah marka xasan uu wareejinayo talada dalka dhinaca kale heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in muddo hal sana ah loogu daro dhammaan dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee loo yaqaano maamul goboleedyada muddo kororsigaas ayaa kow ka ah waxyaabaha ay diidan yihiin mucaaradka xasan sheekh maxamuud waxa uuna ku qancinayaa xasan markii kulankan uu isugu keeno in ay aqbalaan oo ay markaasi yeelaan muddadan halka sano ah ee lagu kordhiyey dastuurka dalkana la gelinayo muddo xilhaynta madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxda kale ee imaan doonta madaxda soomaalida markii la gaaro doorashooyinka waxa ay bilaabaan isqabqabsi siyaasadeed kaas oo dhiig fara badan uu ku daato shacab fara badanna barakac iyo sidoo kale qax ku sababa sheekh shariif sheekh axmed oo haatan ah xubin ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa dhinaca kale xiriir wanaagsan wax uu la leeyahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud shariif waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka soomaaliya xilligii lala darirayay maxamed cabdilaahi farmaajo uu joogay madaxtooyada qaranka villa soomaaliya xasan haatan dadka qaar ayaa ku ammaanaya in kulan uu isugu keeno madaxdii ka aragtida duwaneed ee markaasi maalmahanba warbaahinta ka soo hor muuqatay sidoo kalena caddaysay in dowladda aysan ka yeeleen wax markaasi laga diiday madaxdii hore sida farmaajo oo samaystay muddo kororsi laba sano ah xasan sidoo kale kulankan uu la yeelanayo saamilyada siyaasadda ayaa waxa uu ujeedka uu ka leeyahay ay tahay sida ainoo xaqiijiyeen xubno aada ugu dhow in la qaboojiyo siyaasadda soomaaliya sidoo kale uu iska horleexiyo caqabadaha ku hor gudban maadaama dagaal uu kula jiro kooxda al-shabaab waxa uu doonayaa in uu ka shaqeeyo horumarka dalka muddada halka sano ee uu qabsaday al-shabaab ku baabi'iyo deencafinta kusoo afjaro dhinaca kalena uu ku hirgeliyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa marxalado kala duwan oo haatan soomaaliya uu ku hogaaminayona ay u noqoto mid fudud maadaama haatan caqabado kale oo dhinaca mucaaridkiisa ka imaanaya ay ku horgudban yihiin dhammaan mucaaridkiisa waa ay adeeceen oo waa ay diideen aan dhehe inay qaataan heshiiskii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka marka laga reeba maxamed cabdilaahi farmaajo oo isaga soo dhoweeyey in doorasho qof iyo coda la qabto inkastoo si maldahan uu uga hadlay oo markaasi warkiisa aanan ilaa iyo haatan faham guud aan laga haysan qoraal uu xilligaas soo saaray bal markaana saax bayaal daawad yaal dhinaca kale isla shariif sheekh axmed ayaynu ku guda jirnaa wararka ku aadane waxauu war ka soo saaray xiisadda dagaal ee u dhexeysa beelaha abgaal iyo sidoo kale xawaadle madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa markii u horeysay ka hadlay xiisada dagaal ee u dhexaysa beelaha abgaal iyo sidoo kale xawaadleh ee ka taagan gobolka hiiraan shariif oo barbar taagan yahay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud u qaabiilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada maxamed <muchemad> cabdi waare ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada muqdisho waxaan la aqbali karin ku sheegay in dagaalka al-shabaab laga ag furo dagaallo kale oo macno darro ah dagaal nagula farad yeelay oo aan ka baaqsan karin ayaa nagu furan oo waa dagaalka al-shabaab mid kuwa meesha jooga iyo kuwa kale aan kala kasayn oo inuu ku dilo keliya loo soo diyaariyey ama loo soo diray oo waxba ku weydiineyn kaas ayaa jooga haddaa ragtahay oo tabar haysid xagga aad oo kaas wax ka qabo dalkan waxaa la rabaa inuu istaago dhiigga bilaashka ku daadanaya oo uu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah hab dowladnimo iyo mid maamul uu ku istaago ayaa la rabaa madaxweynihi hore ee dalka ayaa waxa uu taageeray dadaallo uu sheegay in madaxweynaha maamulka hiirshabelle cali guudlaabe uu wado kuwaasi oo xal loogu raadinayo xiisadda dagaal ee u dhexaysa beelaha abgaal iyo sidoo kale xawaadle shariif ayaa waxa uu ku baaqay in miiska wadahadalka lagu xaliyo wixii la isku hayo oo aan la marin waddo dhiig lagu daadinayo xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda al-shabaab hirshabeelle baryahan khilaafyo iyo culaysyo ayaa ka jira waxaa rabnaa in hoosha dhulka la dhigo ayaa rabnaa oo la wada hadlo maamul sidiisaba haddii cilad timaado fadhi iyo wadatashi ayaa lagu turxaan bixiyaa ayuu yidhi shariif sheekh axmed madaxweyne cali guudlaabe wafdi ayuu diray waa tallaabadii habbooneed taas ha laga warsugo taas ayaa xoojinaynaa annaga ayuu yidhi shariif oo sheikh axmed oo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada uu guudlaabe xal ugu raadinayo xiisada taagan shariif ayaa ugu dambayntiina waxa uu ku baaqay in la joojiyo dhiigga sida macnodarada ku daadanaya islamarkaasna loo wada jeesto dagaalka al-shabaab xili magaalooyin ka mid a dalka ay ka dhaceen dagaal uu ku daatay dhiig maanta dadka soomaaliyeed meel ay joogaan baahi uma qabaan dagaal iyo dhiig daata waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol fiican inay helaan oo sharafkooda uu soo noqdo dalkan waa naga badan yahay kheyraadka ku jira naga badan ayuu yihi deegaanka ay hadda xiisadaasi ka taagan tahay ayaa waxaa lagu magacaabaa xalfooley wuxuuna dhacaa xuduudda labada gobol xalforay ayaa ka tirsan shabeelaha dhexe hadalka shariif ayaa imaanaya xilli qaar ka mid a waxgaradka beesha abgaal ee degta xuduudda ay wadaagaan gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe ay soo saareen digniin ku socoto beesha xawaadle odayaal u hadlay beesha abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay muqdisho ayaa sheegay in beesha xawaadle ay xuduudda labada gobol ka bilowday dhulballaarsi cusub odayaal u hadlay beesha abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay muqdisho ayaa sheegay in beesha xawaalle ay xuduudda labada gobol ka bilowday dhul ballaarsi cusub sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in xaalada ka taagan xuduudda labada gobol ay qarka u saarantahay gacanka hadal iyaga oo ballan qaaday in nabaddarada aysan ka bilaaban doonin abgaal balse ay ka baqayaan in walaalahooda xawaalle uu bilaabo xiisadan cusub ayaa timid xilli xaaladda gobolka hiiraan ay qasan tahay oo maamulkii uu khilaaf culus ka dhex taagan yahay sidoo kale dhulka uu murankani ka taagan yahay waxaa dhowaan laga xoreeyey kooxda al-shabaab gudahana saaxabayaal daawud yaal waanigiintaa warkii aad kala socoteen galka wararka saaxab daawud ee kusoo biir oo ka mid naqo halkan tan iyo barnaamijkaana kiisa kale nabad diino